waxaan rabaa inaan halkan ugu baaqo waxa qaabisha nadaafada iyo shirkada maamulka kala shaqeeyso arrimaha nadaafada dhammaantood in si degdeg ah ay ugu howlgalaano soo celinta bilicda iyo nadaafada gobolka Banaadir gaar ahaan wadooyinka cusub ee hadda la dhisay mana aqbali karno in wadooyinkii la dhisay ee cusbaa ee istraatiijiga ahaa ay wasaq iyo qashin iyo wax lamid ah lagu arko taasina haddii ay dhacdo waa arrin ku soo laabanayso hay-adaha ku shaqada leh waana khatami doonaa hadduu eebba qadaro intaa kadib maalmaha kan waxaa soo baxayay mashaakil badan oo ka imaanayay guryaha dhaadheer ee magaalada muqdisho laga dhisay oo runtii horumarka qaybta ka ah laakiin aan u dhiseyn garaynin markii ay dhisayeen guryahooda inay u samaystaano boosanaaradii rasmiga ahaa ee lagu yaqiinay guryaha in loo samaysto taas oo runtii bakhiilnimo ku jirta daraaddeed ku ekaysiiyey cabirka dhulkooda inay dabaqyo ka dhisaano iyo abaartimentooyin ayagoon ka fikirin dhibaatada ka dhalan karto guriga ay dhiseen iyo saameynta uu ku yeelan karo taas beddelkeedana ay go'aansadeen inay isticmaalaan laba arrimood midkood in wadooyinkii la mari lahaa ay ka jeexaan boosaneer iyo inay isticmaalaano meelihii danta guud ahaa ee bulaacadaha inay ku talaashaan dhammaantoodna waxa ay sameeyeen waa sharci daro oo tuugnimo ah waxaan ka soo saarnay amarkaasina dhammaan waa la gaarsiiyey cidda ay qusaysay haddii ahaan lahayd dadkii milkiilayaasha ahaa iyo maamuladii degmooyinka maantan aan joogno waxaa ku ballansan xarunta degmada hodan dhammaan milkiilayaasha guryaha saameynta ku leh isticmaalka sida sharci darada ah ee bulaacadaha amarkaasi wuxuu bilowday in laga jaro 15-kii bishii dhammaatay ee oktoobar wuxuuna ku eg yahay 10-ka bishan hadduu eebba qadaro 10-ka bisha hadduu ilaah yidhaahdo guri si sharci daro ah ugu sii xirnaan karo bulaacadaha danta guud ah ma jiri doono insha allahu tacaala maamulada degmooyinka iyo agaasinka jeedadka bulaacadaha waxay amar u qabaan in 10-ka maalinta ay tahay dhammaan laga wada jaro iyagoo yaqaanan meesha ay isticmaali doonaan wax la aqbali karana ma aha haddii shalay adiga ka fikiri weyday gurigaaga iyo quruxdiisa iyo istraatiijigiisa iyo mustaqbalkiisa markaa aqbalayno inaad ku ciyaarto goobihii danta guud isla markaasina wasaqda iyo saxrada iyo qashinka ka baxo gurigaaga uu maanta ceyaagayo mataqaanaya degmooyinka dhexdooda ilaa iyo ayroboorka wax la aqbali karana ma aha taas iyada ah ha ku fikiri taas waana caqli xumo waaye mana aqbali karno mudan guddoomiye amarka asigaa waad qabtaan waxaan rajaynayaa hadduu eebba qadaro maanta oo bisha ay tahay 5-ka ilaa 10-ka bisha ugu dambayn ayay haystaan waqti kooban maalin 10-ka la yidhaahdo waa in laga wada jaraa waa in laga jaraa hadduu eebba qadaro taasina halkaas ayaan kaga baxayaa insha allahu tacaala ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 4 gees